maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland ayaa maanta u fariisatay dhageysiga dacwad cinqaabeedka kiiska Allahu naxariiste marxuun Liibaan Cabdulqaadir Jaamac oo sanadiyo bar ka hor meydkiisa laga helay duleedka magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waxaa kiiskan eedaysanayaalka ah Cabdinaasir Cabdi Maxamuud Jaamac Cabdi Muuse Cabdi Ciise iyo sidoo kale Maxamed Cali Muuse. Waxaana qareenka u doodayay eedaysanayaashan ama difaacaya eedaysanayaasha oo la yidhaahdo qareen jarkunaban uu maxkamadda hor keenay ilaa afar nin oo makhraati ka kacaya kiiskan iyo sidoo u dhacay iyagoo markaasi ku dhaartay kitaabka Alle. Waxaan rabaa gabagabadayda mar hadday caddaatay warqadda dhimashadu sheegtay in aan la aqoon marxuumkaasi sababta uu u dhintay, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in muwakiliintayda xorriyadooda loo socosho. Afar qof baa bannaanka noo jooga, afartaa qof waxay caddaynayaan wixii aan u keensanayba halkaa ka caddaynaya. Waxaan rabnaa marka maxkamadda inay noo dhegaysato oo aan lala ka soo dhex gelin. Markii intaa la dhammeeyo wixii kale in loo galaan codsanayna, intaasaan codsanayna. Annagoo badan oo dhallinyaro aan nooyin, kadib waxaan ku niray ina marya todoban lix nin baan ahayn, lixdayadii nin waa dhaqaaqnay ilaa iyo waxaan tagnay buuraha geeskooda ilaa iyo jilab ilaa iyo karakata, kadibna waa iska soo fariisanay kaar anigu ila joogay. Maalintii qaadkaan u qaaday maqribkii markay ahayd, yaa waa maalintii habeenkii toddobada soo gelaysay, maalinteedana weeye maalintan doonayna. Kadib kaar sidiiba waxaan ku geeyay guriga aabihii hortiisu iga degay. Maalintii ku xigtay sideedii bisha duurkeedii baa ninkaa meydkiisa noloshay. Taleefan yarba waxaa laga helay gabadha nadiifsada meesha tirtisa, waxay ka heshay taleefan iridda, kabacdina waxay u dhiibtay wiilka farmashiga gada. Goor ay duhurkii ahayd xilliga ahra waxaan xilli ku dhow ah baa anigu meesha maamulanka ah waxaa laygu yiri taleefankan baa meesha laga helay. Wixii dee isbitaalka ku luma mas-uuliyaddiisana dee anaa xafidi jiro meel inaa u dhigo dee xaq iga saaran tahay. Markii ila meeshai dad baa imaanaya beeshintiiya, kabacdi taleefkan oo saa uga haya baa nini soo wacay, waa ka qabtay. Wuxuu igu yiri waxaan ahay in Cali Muuse qalloocow taleefankaas ninkale baan ahay. Waxaan ku yiri xaggee kaaga lum, wuxuu aaga Carafaad. Waxaan ku yiri taleefankii isbitaalku yaalla u imow intaana bixin xilligana waa haddan ku dhownahay. Wuu soo dahay, kabacdina waxaan ugu dhiibay meherada nagu dheggan gabar joogtay oo shaqaale ka ahayd baa u dhiibay. Waxaan ku yiri taleefankaas u hay ninka noocaasoo dheer baa ku imaanaya sii taleefankii. Maxilligii saacaddu u yimaaday anigu wuxuu u yimaaday fiidkii buu yimaaday, waan wada casheynay. Ma garanayo anu saacadda laakiin gurigii u yimaaday inaan wada casheyno. Inta dhan buu ila joogay ilaa waqtigii sideed goor ma way sideedii shantii bisha weyn waqtigu imaanayo habeenkii ilaa waqtida ma isla joognay. Kabacdiyadii wuu soo laabtay, wuu yimaaday, wuxuu gurigayga furay, albaabkayga xiran bay yidhi. Waa garanaysaa qofku yidhi albaabkayga ha iga xirin. Wuu yimaaday, wuu soo seexday, wixii ka dambeeyna wuu imaanayay. Waxaan u nimay nimankaasoo meel jooga, maxaan ku dhacay baan nihi nin baa gaarigii nagala carray yidhaahday ina qaada waa soo qaadnay meeshaan joognay baan ku noqonnay. Maxaan ku dhacay maan ku yiri gaariga Cabdinaasir nala raadiyo. Waxaan ku yiri gaariga hadda la helmaye, ninku waa ini keenayaa gaariga jooga. Cabdinaasir oo adna riboot garay gaariga guryahoodii baan geenay nimankaa. Xafiiska xeer ilaalinta Puntland gaar ahaan xeer ilaaliyaha gobolka Nugaal Cabdulqaadir Axmed Cumar ayaa isaguna waxa uu maxkamadda darajada koowaad uu hor keenay khabiiro iyo dhakhaatiir ka socotay hay-adda Puntland Forensic Lab la yidhaahdo ee Puntland u qaabilsan baarista dheecaanada iyo dhiigaga, kuwaas oo meesha keenay baaritaankii xogtii ay ka diyaariyeen isla markaana ku taxalluqay sida ay wax u dhaceen. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garoowe waxaan halkan ugu soo gudbinayaa gabagabada dilkii Allaha u naxariistay marxuum Liibaan Cabdulqaadir Jaamac, kaas oo ay ku eedaysan yihiin saddex eedaysanaya kalaa weeye Cabdinaasir Cabdi Maxamuud iyo Jaamac Cabdi Ciise iyo Maxamed Cali Muuse. Maadaama labada eedaysane oo kale ah Jaamac Cabdi Ciise iyo Maxamed Cali Muuse ay caddahay in ay yihiin labada eedaysane oo ay iswaafaqeen dheecaanadii laga qaaday candhuuftii laga helay marxuumka maryihiisa iyo tii laga qaaday dhammaankooda ee dhacaanka ahayd, waxaana si buuxda u cad in labada eedaysane ay galeen dembiga lagu eedeynayo ee dilka ah sida ku cad qodobka 42aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa koowaad xarafka A ama xarafka A, waxaana natiijada DNA-da loo qaadan karaa
عدين بوحدة سيدا وقبو قضبك بقول لحن الكواد حيرك هبك عقابك الصوماليين إن سيدا وكلام محكمة دا شرفت له وحن هرك إني عفيسك حيران أنتو إيدا أوسو قدية محكمة دا كو إيدين إنو سيدا إيدي سنة وميد صومرتي هيدا فرانسي لاب ساينسكا وأنو محكمة دا هرك إني وحن محكمة دا كسو هرشي دي نتيجة دي أي كشيغين عدي أي سوافقين يو عدي أي كلا لحدين وانا سوافقين سيدا درادت ما دام أي فرانسيك ساينس لابكو يهي مشاعية برلمان كبدلان أنسحيي شقين أيه خورين أو شقيي وحالو قادان أيه عدين بوحدا سيدا أو قبو قضب كان هوري وصو شيغي سيدا درادت وحانكو سيو قبا قبسين أيه سيوافق سن قضب كبقول يستقال التبناد إحير كعقابة الصوماليات ما أخوات شرفت له إن لقو فلويو دل labada eedaysane ee maxkamaddu ee dhinaceedu ku cadeysay cadeynteeda sheegtayna inay ahaayeen kuwa iyagu ka qayb qaatay falkaas qareenka u doodayay dhibanayaasha ayaa isaguna sidoo kale waa Faisal Mahdi Cali ee maxkamadda waxa uu ka horjeediyay sida ay wax u dhaceen isagoo ku eedaya saddexda eedaysane ee aan hore u soo xusay inay ka dambeeyeen dilka Liban Abdul Qadir Jaamac oo sidaan hore u sheegayba meedkiisa sanadiga barko hor laga helay magaalada Tangaro ee caasimadda dawladda Puntland ugu horeyn waxaan rabaa maxkamadda inaan xasuusiyo dhammaan makhraatiyadii la keenay ee maxkamadda horteeda waxay ahaayeen irrelevant waxaan xiriir la lahayn falka oo aan cadeynayn dhammaantood in nimankaasi falkaasi ay geysteen waxaan rabaa inaan maxkamaddu dib u xasuusiyo in aan idin soo gudbinay warqadii dhaawac muujinta oo warqadii dhimashada cadeynta dhimashada ay ku caddahay inta 17 nambar ku yaalo warqadii forensic lab-ka oo aad haysataan iyana buuggii forensic lab-ka DNA-ga oo haddana khabiirada hortiina ka cadeeyeen in falkaas testigii laga qaaday eedaysanayaasha iyo dhammaan walxihii laga helay goobta faldambiyeedka ay iswaafaqeen waxaan rabaa maxkamadda ugu dambeyn inaan ka codsado in eedaysanayaasha loogu fuliyo mawkiliinteeda qisaasta xaq ugu leeyihiin guddoomiyaha kiiska garsoore Saciid Xasan Maxamed ayaa ugu dambeyn waxa uu ku dhawaaqay in maxkamadda dib la isku soo laaban doono isaga oo aanan cadeyn mudaxileedka maxkamaddu ay dib u furaysan doonto waxa uu tilmaamay in qareenada labada dhinac waa eedaysanayaasha iyo dhibanayaasha iyo sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta gobolka Nugaal ay la wadaagi doonaan xilliga kiiskan dib loo cilaamin doono ama uu qabsoomi doono insha allahu tacaala ilaahay subxaanahu watacaala hadduu inoo idmo inoo ogolaado xilliga jalsada ugu dambeysa oo ku dhawaaqista xukunka maxkamadda lagu dhawaaqayo waxaa laga sugayaa maxkamadda iyo garsoorayaasha gacanta ku haya kiiskan waqtiga uu noqonayo waxaa insha allahu loo soo sheegayaa qareemada qareenka iyo labada qareen iyo xeeraaliyaha darafyada cidii ay khusayso oo danaynaysana oo ka soo qayb gelaysana iyaga ayaa soo sheegaya laakiin insha allahu tacaala waa isku dayeynaa waqtiga ugu fiican inuu noqon doono maxkamadduna waa inoo xiran tahay wabillaahi towfiiq maxamed cabdiwale nuurtimire puntland tv garow